السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعي سند وذيل يمكن بملك سوتشو. مرسى الودا. وركي تلفزيون كعالمي جاي سمالي كيبل. وين كذي إيمانا يا حارون كيس مقالة مقدشو. استوديو هلاوات مقالة نيروب أي من كذي إيمانا يا. استوديو ها تلفزيون كمقالة لندن مقالة من يابليس دلك مرايكن كا. مقالة تورنتو هي دلك كندا. حارون تو تيفي وكل يه مقالة هرجيسة. ورسوغل وكوسليسن قد حانيمو بليترنان يهفنان أشح صحافة ديج. كلا صعو وكجبجو تلفزيون كا سمالي كيبل. kulanta waan daawadayaal ku soo dhawaada warka Somali Cable wadinka imanaya London waxaan idin warramayaa anigu ah Maxamed Maxamud Doore qodobada ugu waaweyn Allahu naxariistay wasiirki hore arrimaha dibadda dawladda military ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaamac Barre ayaa ku geeriyooday dalkaasi Mareykanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa golihiisa baarlamaanka waxa ay sheegeen inay markaasi doorteen gudeega qaban qaabada doorashada madaxweynaha Hirshabeelle kadib markii ay sheegeen xilka ay ka qaadeen madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusuble madaxweynaha maamulka goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay kooxda Ahlusunna wal Jamaaca in dhibaatada shacabka ay ka daayaan isla markaana ay ku soo biiraan maamulkiisa sida uu sheegay xisbiga kulmiyeena waxa uu sheegay Soomaaliland inuu ku qanacsan yahay isla markaana uu taageersan yahay go'aankii maxkamadda sare ee ka gaartay khilaafka golaha wakiilada Soomaaliland intaasi waxa ay qodobada warka ugu door karoonaa imikana ku soo dhawaada isagii u dhanaasaatay marka hore qadar xayisiinaa